garabkii hore ee dhalinyarta degmada garada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xaflad soo dhaweyn u qabtay dhalinyaro tiro badan oo ka soo digarogtay xisbiga kulmiye kuna soo biiray xisbiga wadani waxaana kala qayb galay xafladan gudoomiyaha labaad ee kaabeenka degmada garada Saciid Aadan Saciid ayaan leh tiro badan dhalinyarta iyo kooxaha diyo dhaqanka ayaa cod dheer ku sheegay inay markasta la garab taagan yihiin wixii taageero ah gudoomiye Saciid Aadan Saciid ayaan leh madaxa labaad ee kaabeenka degmada garada sidoo kale waxay garab badan kala duwani muujiyeen cududda taageero ee ay u hayaan xisbiga mucaaradka wadani iyo gudoomiyaha labaad ee kaambeynka degmada garada waxaana madasha ugu horeyn ka hadlay Saciid Aadan Saciid ayaan leh gudoomiye ku xigeenka kaambeynka degmada garada una mahad celiyey dhalintan taageerayaashan ku soo biiray xisbiga mucaaradka wadani kaambeyga degmada garada gudoomiye kusiisimaha u ahna kusiisimaha gudoomiyaha kaambeyga dhalinyar ahaan anigu sahan baan tagay sahankii aan tagay xisbiga wadani baan ku tagay marka reer meel loo guurayo ama aad meel dhaqankeenii soomaaliyeed waxaa la diri jiray sahan sahan baan anigu ahaa dhalinyarta u maqan sahankii aan dhalinyarta ugu maqnaa waxaan guri ugbaada baan ku furay guriga ugbaadka aan ku furay waa xisbiga wadani aad iyo aad ugu mahadsantihiin odayaasha iyo waxaa sheegaya qolada sandaladaae kulmiya soo diray magaalada marba gidaar waxaan ku dhigay hal qof iyo laba qof ka badan ka soo waayay waxaan leeyahay garada anigu reer garadag baan garada dhalinyarta garadag qof igula tartami karaa ma jiro waxaan u qabtayna umaydaan qaban halkaan soo taagan iyo sumaydaan soo taagan sboortiga waxaan ku hayay gacanta 3 sannadood waxbaan gashada dheerimana wixii lagu rutaa lagala soo baxaa haddaa idinku qubajiya usoo haystaan u hargeysa marka aad danta leedihiin garadag timaadaan anu garadag baan ku noolaa garadag baanna wax gashada aynu ku tirtana garadag dhankoodayana waxaa ka hadlay garbadii dhalinyarta ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka wadani waxaana ka mid ahaa hadalladoodii haynil oo ay dhalinyaradii ay raacsatay xisbiga wadani sidaa daraaddeed maanta waxaan ku talagalay inaan xaflad ku qabanno halkan innagoo ahaa xisbi dhalinyarada xisbiga wadani ka soo digarubanay xisbiga kulmiye sidaa daraaddeed waxaan sameynaynaa inaynu ku taageerno cududeenna muuqaalka iyo waxaa tahay aragtida badan ee xooga badana taageernimo xisbiga wadani soo maaha suudaan uma hayno uma hayno dad meel isku raaco caaqila waxaan noo haynaa qofki wax noo qabtaa waxaan noo haynaa xisbigawadani marka xigta waxaan leenahay dhalinyaro yaynaan kala faraarugin oo aynaan gelin qof jeebka ku sita lacag oo kusoo doontay codka dadka ku nool ama dhalinyarada ku nool magaalada garada nahay koox dhalinyartooya dhalinyaraha waxaan kasoo digarabanay xisbiga kulmiye waxaan kasoo digarabanay xisbiga wadani codsiyada iyo taageeradayada iyo cududayadaba waxaan siinaynaa xisbiga wadani maxamed aadan fogaan aragga xorta star tv degmada garada.